war degdeg ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gordhow waxa ay kala wareegeen dagaalyanada Al-Shabaab goobo muhiim ah ay kaga sugnayeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudugga warar xoogan ayaa waxa ay ka soo baxayaan howlgal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waliba kuwa shacabka ay ka sameeyeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudugga halkaas oo dagaalmayaasha Al-Shabaab laga kala wareegay deegaan dhowr sanadood ay gacanta ku hayeen warbixintan ayaan ku eegi doonaa ugu horeen inta muuqaalka gudagalin waxaan ka codsanayaa inaad like saarto sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub siina share garay si asxaab badan u gaaro muuqaalkan wararka ka imaanaya dowlad goboleedka Galmudugga ayaa waxa ay tilmaamayaan in howlgal culus oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ay kala wareegeen goobo ay ku sugnayeen dagaalmayaasha Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa daraawiishta iyo waliba ciidanka difaaca shacabka ayaa howlgallo sifeyn ahi waxa ay ka sameeyeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug gaar ahaan gobolka Galgaduud waxaana dagaalmayaasha Al-Shabaab ay ka saareen dhul ballaaran oo u dhexeeya wadada xiriirisa magaalooyinka Ceelbuur iyo Dhuusamareeb ee dowlad goboleedkaasi Galmudugga wararka ka imaanaya halkaasi waxa ay sheegayaan in goobaha laga saaray dagaalmayaasha Al-Shabaab ay qayb ka yihiin magaalada istaraatiijiga ah ee lagu magacaabo Ceel la helay sidoo kale goobaha laga saaray Al-Shabaab waxaa qayb ka ah laba dulle dhaban dhul ku hays iyo waliba dhul ballaaran oo ah hawdka ay ku dhuumanayeen dagaalmayaasha kooxda Al-Shabaab wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in howlgalkaasi oo xooggiisa ka dhacay dhulka hoodka ahi oo saacad kastaba markaasi soo yareynaya dhulka ay markaasi ay ku sugan yihiin dagaalmayaasha kooxda Al-Shabaab waxaana haatan la tabinayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay ku sugan yihiin fariisimihii lagala wareegay dagaalyanada kooxda Al-Shabaab waxaana wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in howlgallo kala duwan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maalmihii lasoo dhaafay ba halkaasi ka sameeyeen waxaana haatan tani ay ka dhigan tahay in ciidanka dowladda ay la wareegaan deegaano dhowr ahi oo ay dagaalmayaasha Al-Shabaab sanadihii lasoo dhaafayba ay ka rimineeyeen Al-Shabaab xilligan waxay jab xoogan ay kala kulmayaan ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka kuwaasoo deegaano dhowr ahi kala wareegay kooxdaasi waxaana deegaano ka mid ah goobaha lagala wareegay ay qayb ka yihiin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo sanado dhowr ahi ay ku sugnaayeen dagaalmayaasha kooxda Al-Shabaab guulaha isdaba jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waliba ciidanka difaaca shacabka waxaa ka dhashay iskaashiga qaran ee uu hoggaaminayo madaxweynaha dalka Xasan Sheikh Maxamuud oo hadda ku sugan aagga dagaalkaasi markaasi uu garab istaag ugu muujiyo geesiyaasha qaranka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran waxa ay ka sameeyeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug halkaas oo guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalamayaal fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey iyadoona saraakiil sarsare ay qayb ka ahaayeen kuwa la dilay sida ay ciidanka dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin u hadashay sheegeen aana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay tilmaameen in howlgallada ka dhanka ay kooxda Al-Shabaab ay sii labanlaabayaan oo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka Soomaaliyeed haatan ay gacantooda ay ka saarayaan aana Shabaabka xilligan ay sameynayaan dib u gurasho xooggan kadib markii deegaano dhowr ahi oo sanadihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen lagala wareegay xilligan.